madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sugootay UFD oo hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dalka u imiday ka qaybgalka munaasabadii lagu furay ballaarinta marsada caalamiga ee Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo uga mahadnaqay ka soo qaybgalkiisa munaasabada furitaanka degada Berbera, waxaana kulanka goobjoogka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, wasiirka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa, Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.